kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono Axmed Ismaaciil Muuse oo ah gudoomiye ku xigeenka cusbiga wadani ee wadanka Sweden oo aan kula kulmay magaalada Västerås laakiin waxa uu degan yahay oo ka yimid magaalada Malmo ee waqooyiga wadanka Sweden Axmed ku soo dhawaada telefishinka Bulsho TV iyo wareysiga gaarka ah aan ka qaaday ugu horreyn bal waxaad nooga warbixisaa shaqada xisbiga wadanka Sweden horta daymka waad la socota mobilization baan imika bilaawnay oo sidii horumar partigu uu soo kacay lahayd waanan wadannahay dadka meerlemayaasha wadanka jooga oo magaalo walba jooga marka imika processkii baan ku jirnaa waad nolada socota wadankii doorashadan iyo wixii hadhow la qaban lahaa shaqada imikana sugeysa waa shaqo aad u culus laakiin processkii ayaanu bilaabnay aanan ku jirnaa insha allah waan ku guuleysan doonaa waa tahay waxa aad iyo aad shacabiga Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden uga cabanayaan xafiisyada Soomaaliland ee ka furan magaalooyinka Stockholm iyo guud ahaan Scandinavianka sida Denmark iyo Finland iyo Norway waxa la leeyahay safaaradaha ama xafiisyada ku yaalla ee Soomaaliland ku metela ma shaqeynayaan arrintaasi maxaad kala socotaan idinku horta arrintu dadku sida uu arkaana way noqon kartaa laakiin waxaan anagu aaminsanahay in arrimadu uu fiicnaan karo oo de waxyaalo badan oo fiican laga qaban karo waxa imika haddaanu eegno Sweden iyo Norway iyo Denmark ba dadkeenu maanshala ilaahay meel walba u geeyay laakiin waxa la u baahan yahay in wixii danteena guud in dadku isku raacaan oo organization robust oo de xidido leh oo hadhowto bulshada faa'iido u keenaya waa in la isku keenaa eeb maaha haddii la iraahdo sidii la doonayo uma shaqeynayaan laakiin ogow mar walba isbeddelka idinka unba keeni kara ama dadka unba keeni kara anaka keeni kara marka waan ku jirnaa taasna inaanu iska safeyno oo aan isku hubino in dalayaasha oodhan oo Somaliland iyo foreigning-yaasha oodhan Somaliland ina wada shaqeeyaan kumana xidna party marka ugu horeysa marka waxa muhiima in dadku oodhan ay ogaadaan isku meel ayaan u wada jeednaa oo aanu ka nimay Somaliland waa sidaad u aragtid dadkiisu u baahan yahay maaha maanta in qoloqolo ama waxyaalo aan lagu baahnayn in lagu kala beero khusuusan imika haddaan eego anaku waxa barnaamijkan wadno oo aanu doonayno inaan meel ku gaadhno wadani waxaanu doonaynaa party u ahaado party qof walba ka dhexeyso wixii hadhowto ilaahay inoo qoro wadanku markuu hagaago waxaan anaku rajaynaynaa waanu jecelnahay in qofkii aqoontiisa cilmigiisa iyo wixii wadankiisa uu qaban karo in xafiis lagu siiyo oo dhibaatooyinka maxaa la yiraahday dunida iyo wadamada Afrika ka dhacaya in anakuna nagu dhacin hadduu jirona in aad la iska ilaaliyo qof walba waxaan ID card oo kale bay u tahay intaas inay dhaafto maaha aqoontaada sharaftaada iyo wadankaaga ayaa muhiim ah jahliyadda Soomaaliland ee wadanka Sweden waxa la sheegayaa doorashadii kadib in ay burbur ku yimi oo ay kala yar jajabtay saameyn ay doorashadii yeelatay taasina waxa u xilsaarnaa wixii Soomaaliland ku mitela wadanka Sweden shaqada way qabsan waayay idinka ka xusbi ahaan arrintaasi madin muuqata maxaa se idinka meeliya lahadaad tihiin laanta Sweden xusbiga wadani arrintaas oo sidaad sheegisid waanu eegnay wixii la qaban lahaana waa ku tashanay sidii aanu shaqayn lahayn oo xafiisyaasha laanta ku jira oo dee wadanka sidaad u fahamsan tahay waa meel weyn in la wada gaadho oo aanu kulan fiican yeelano go'aanyaal fiican si dadka laga dhadhacsiiyo isku jirtan iyo dadkii inay wada shaqeeyaan inay aad u muhiim tahay anaku waxaanu metelnaa codka dadka maxaa la dhahay foreigning-yaashan oo dhan jooga laakiin ujeedadu waa inay ahaato ujeedo doorashada laga qaybgeli doono oo qof walbana ay ugu fiican tahay markuu wadanka hagaago
adigu waxaad degantahay gobolka iskoona gaar ahaan magaalada maalmo waa sidee jahliyadda somalilan halkaasi ku dhaqan sidee bay isugu xidhan horta somaliland foreining ama jahliyadda somaliland haddii foreining waa ehlay swedisha laakiin haddii dee somali ku bedelna waxay noqonaysaa dee jahliyadaha aad bay u shaqeeyaan waxtar badanna ayay keeneen faa'iido badan bay u keeneen bulshada soomaali oo inta badanna haddaanu eegno programmayaasha ee ka qaybgaleen ina dadka u wadaan uu fiican yahay oo la arkay in daliil uu yeeshay marka anigu oo reer maalmaha waxaan jeclaan lahaa markaan iminka maalmo ku noqdo in aan stiralsanka la fadhiyo la fadhiisto oo maxaa la yiraahday aan arrintan sidii aan sii hagaajin lahayn oo iyagu metale inuu noqdaan sababtoo jaaliyadda somaliland ku dhisan maalmo waa jaaliyad adigu horumar gaadhay oo dadku ay wada jecel yihiin oo faa'iido weynna ay dadku u tahay marka iyagoo sidaas waxaa malaha fiicnaan lahayd ideaskooda in la sii weynaysiiyo oo si ay hadhowto dadka somaliland oo dhan ay ka faa'iidi karaan waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka waddanka sweden ee wadani bulshada reer sweden ee ku dhaqan waddanka sweden ee reer somaliland su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo maxaad u soo jeedinaysaa oo fariin u marinaysaa halkan wallaahi waxaan odhan lahaa sidan iminka aan u shaqaynayno iyo sii ka badan waa inay noqotaa ogow sweden magaalado badan baa nu gaadhnay oo ka mid a yon shopping waataan isku aragnay nasho vesteros aanu joogno ummadda somaliland asalkooda u yahay oo khusuusan wadani oo wada jooga magaalooyinkan oo dad is wada jecel oo diyaar isuwa inay iscaawiyaan anigu waxay iga muuqdaa in mid walba ama qofkii walba aan la kulmo sweden oo magaalooyinka kaleba aan u tego aan soo booqday mid walba wuxuu doonayaa in horumar la gaadho marka waxaan u maleynayaa wadani sweden in wax tar badan ay samayn karto isfahanna uu ka dhexeeyo laakiin waxaa la doonayaa in aan aada u wada shaqeyno si hadhowto aan ku guulaysano nin chairmana baanu haysanay ninka iminka uu naga maqan yahay oo shaqo gaara ayaa markaa uu tegay somaliland laakiin insha allah markuu soo noqdo oo dee wixii aanu ku tashano inaan wada sameyno waxay noqon doontaa in magaalooyinka aan wada kulanno representatyaashooda waxaana aanu ka hadalno si aan horumar u gaadhno laakiin wuu shaqaynayaa wuuna fiican yahay daawadayaal intaasi waxaa ku dhan waraysigii aan ka qaadayey guddoomiye ku-xigeenka waddanka sweden ee xusbiga wadani ismaaciil oo aan kula kulmay magaalada vesteros ee waddanka sweden waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah yuusuf cabdulle dhagaxtuur waxaad ka daawanayseen bulsha tv tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmayno waxaan idin leeyahay nabadgelyo